ugaaska guud ee beelaha ayuub ugaas ismaaciil cabdihulul oo ka mid ah ugaasyada somalilan oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu taageero u muujiyey xisbiga mucaaradka ee wadani isagoo guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro ku hambalyeeyey ballanqaadkii uu sameeyey ciidamada kala duwan ee qaranka somalilan ugaaska oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa halkan waxaan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga wadani ee mucaaridka sida himilada ee uu hawsha u gutay ciidamada qaranka iyo ciidamada qalabka sidoo dhan ballanqaadka ugu sameeyey ballanqaadkaasoo ah guryo inuu dhisaayo salariga mushaharka inuu u kordhinayo oo ay la noqonayaan ummadda soomaaliland ee shaqaalaha ay la salari noqonayaan lacagtoodu lacagtaasoo kale noqonaysa sidaa daraaddeed annaguna waxaanu ku taageeraynaa boqolkiiba boqol ku taageeraynaa sida habsamida ee markuu ciidamada qalabka sida arkay ee jiidda hore uu u kordhiyey mushaharkooda uu kordhinayo markuu gaadho guusha sidaa daraaddeed waxaanu leenahay hambalyo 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 guddoomiye waanu kugu hambalyeynaynaa soomaalilan oo dhan baa kugu hambalyeynaysa dee beelahoo dhan baa kugu hambalyeynaya ciddii wax garanaysao dhan baa kugu hambalyeynaysa waxaa loo baahanyay dhaliisha yare xagga xukuumadda ka soo baxdayna waxaan leeyahay xukuumadda lafteedu ha ku taageerto himilada iyo hanka uu gaadhsiisan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ha ku taageertaan leh taasi waa inoo wada dan ciidankan innagaa ku huruudna innagaa ku seexanna innaga ina ilaaliyaan innaga jiidda hore inoo joogaan nina ari iyo geel kuma raaco innaguo inagu ilaalinaya halkaa u taagan yahay hadh iyo habeen dhaxanta ka magaalada gudaheedu innagu ina ilaalinaya innagu ina xaafidaya nabadgelyadeennu sugaya waxaa loo baahanyahay sidaa uu guddoomiyuhu u arkay inay u aragto baaweynta soomaaliland oo dhammi waxaanan leeyahay beelaha soomaaliland oo dhammi ha ku hambalyeeyaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan cirro ha ku hambalyeeyaan maa leh anigu waxaan leeyahay oon taaganay anigoo ugaaska guuday beesha waxaan taaganay hambalyo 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 aad baan u hambalyeynaya mar kalena waxaan ku hambalyeynayaa markuu tagay khaatumo isagoo boodi gaaraan wadan oo bodigaadhadiisii iskaga tegay baabuurta dhexdeeda kaga tegey inuu lugaynayo maqaadahashaa ka wada cabayeen halkaasina ay dareen weyn soo kordhisay oo in loo arkay madaxweyne bilaa tuxaana inuu yahay madaxweyne aan godob lahayn inuu yahayna halkaa waa laga arkoo khaatuma aragtay waxaan leeyahay halkaa horaha uga sii socoto guushuna halkaa inoo ahaato waananu himiladana waynu gaadhi doonna ciidamadeennana sidaa uu sheegay waynu ku taageerinaa waxaanu leenahay madaxweyneha iyagoo aan noogol leh indhaha iyagaanu kaa jecela ishaydaa igu jirtaan kaa jecela anigu been bay kuu sheegeen hadday dhegadhegeyntaadu ku tidhi way mucaaridka xanuun kugu sheegay kuguma anaa sheegin been bay sheegayaan maantaysa soo sheegtay annagaa ku ogol haddaanu mucaaridka nahay muuse sama ku ogol yahay anagu waanu ku ogol leh muuse ma ku ogol yahay kuma ogolo dee xamse jaamic xuseen awowo star tv hargeysa